muuqaaladaa si aada arkaysaan waxa ay ka imaanayaan goobaha ay dagaaladu ka socdaan maanta ee ku teedsan isgoyska ex contarol afgooye ee magaalada muqdisho halkaasi oo maanta ay ku dagaalamayaan ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee soomaaliya iyo dad ka mid a kuwa deegaanka oo hubeysan balse ay kaabayaan ciidamo kale oo ka tirsan isla kuwa dowlada soomaaliya gaar ahaan kuw xoogga dalka oo ka soo baxay furmaha <muchas> dagaalka dhanka gobolka shabeellada hoose saacadihii lasoo dhaafay dagaalkan ayaa salka ku haya burburin dhul oo ay ciidamada qaar ee dowlada federaalk gaar ahaan kuwa booliiska ay ka wadaan xaafadaha ku teedsan haanta dheer ex contarol afgooye maclin nuur ilaa iyo jaamacada ummadda dhulkaasi oo la sheegay inuu yahay dhul dowladeed balse tan iyo burburkii ay degnaayeen dad shacab ah waxaana ay dadka deegaanka waa berigii hore ee saakay ka war heleen gaadiidka cagaf cagafka oo burburinaya guryaha iyaga oo ku jira intaasi kadibna dagaal toos ah ayaa goobta ku dhexmaray dadka deegaanka iyo ciidamada howlgalkaasi fulinaya ilaa iyo hadda shabeelle waxay ogaatay khasaaraha dhimashada in ka badan shan ruux iyo dhaawac kale oo toddoba karu dhaafaya oo isugu jiraan dhinacyada dagaalamaya iyo dad kale oo rayid ah dhinacyada isdifaacaya ee dadka deegaanka ka mid a oo ay kaabayaan ciidamo military oo furumaha kasoo baxay waxay gubeen mid ka mid a gaadiidka cagaf cagafka kadib markii ay ku dhufteen mid ka mid a qoryaha waaweyn goobihii ganacsiga ee aagga ku teedsan isgoyska excontarol ayaa sidoo kale xiran iyo wadada gasho warshadaha ee ka baxda sgoyska excontrol sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa xaafadaha goobta ka agdhow in dadka shacabka ah ay ugu tagayso rasaasta wiiftada ah dowlada federaalk ee soomaaliya ma jirta waxwar oo ka soo baxay welina waxaa soconaya dagaalkan ka dhashay burburinta guryaha oo ay wadeen ciidan ka tirsan kuwa booliiska dowladda federaalk dhowr saxafiyiin oo qaarkood ka tirsan warbaahinta shabeelle ayaa markii ay ku dhowaadeen goobaha furmaha ay dagaaladu ka socdaan saakay ilaa iyo xilligan waxaa markaasi xiray ciidan kale oo ka tirsan kuwa ammaanka oo kala wareegay qalabkooda warbaahinta inkastoo markii dambe xoriyadooda dib lagu soo celiyey dagaalka ayaa weli soconaya waxaana suurogal ah inuu sii xoogayso dowladda federaalk ee soomaaliya horey waxay u burburisay dhulka dabdamiska ee aaga saybiaano iyada oo laga barakiciyey dhowr boqol oo qoysas oo halkaasi degana inkastoo howlgalkaasi ay ku guulaystatay dowladda federaalka balse haddana waxaa muuqanaysaa howlgalka labaad ee burburinta dhulka oo ay dadka rayidka degan yihiin ee aaga ex contarol afgooye inay iska caabin weyn oo tii hore ka duwan kala kulantay waxaa jira goobo kale oo sidaasisi la mid a bartilmaameed u ah dowladda federaalka oo kal hore lagu warageliyay shacabka inay ka guraan وحنا كمدة هل كل مغا عابو كالونكا او دو نواحيقا غران كديو اذن عدد اي مغالا دا انترنت بلاس وأذيك اذيك اي معاميشو كيه لكران انترنت فايبر اه او حواري يسويا هاي لباطن ميغا بير سكن اي نلا سعودان رسيفر اي كو جران افر كون او كنال يبقو لال دقيقة ده او اه كو هذا